السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمان أصحاب تقاليا ساتهين مفيحنتهين من نبات قبتين. إذا الله وايدي رجينا يا سود دواذا أصحاب تين هورا وايد السلام، أصحاب تين عصب أذين كانوا وايد السلام سود دواذا. ويلكم ويلكم وماماني مركلة هي برنامج كي عافي ماتك سود دواذا. خير الله يرسيو ما شاء الله مركز طول على عصبانو إمانايو سود وهذه ويلكم ويلكم خير الله يسي شالي مجوغنا وملينا يا مركا ويلكم عيد الله يا هاي هولا كالي ميلا كالي يا فيسبوك يا أصحاب بضن ما شاء الله وإسبرني ويكانك وأسلق عدنينا ما شاء الله سود وهذا وبرنامج كي عافي ماتك خاصهان قصية دمركا مدام الدمر ميشان وبدن يا هاي سود وهذه رجعنا كم مرة مركا ويلكم ويلكم ملك سو أدونك كجوكتان غير الله إذن سيو سود دوادة حوق وحسارة يا كمان كما دام أنا سو قلين عن سجعلها إذن بلان قاضي 2019 هدو إلهي كرالي نقضو إنا كسو جواب دون مسجة بضن حوق وحسارة هدو إلهي يرادو إنا إنت أنو جوغو بالقفكس جواب تيس سيو يا إنا صو قلو أن قرال كو هدلي إنا إنت كسو لحدو يا إذن تا إذن رون يا إذن رون لأيك ده تا إذن رون أصحابتو إذن حيسي سومالي يجي جيرونا هنو واوتا يا أحب كين إنو توسن يا كيغ لكن لبا جيرو دعكسي يا سو دو غادة قير الله إسيو كومن كان كوهر مرا هدو إلهي جرادو إن كليب كان كليب كي كوهر ريو حانو ملاينا أما كي كسي هور ري إنو يحق ملاينا كي أحاي فضلن فرديسو يا فضلن فرديسو een halkaaga dib u fiiri ki aha kumankiisa marka waxaan ku arkay een abaayooyin dhamaantii wa salaama qeyr allah idin siiyo walaal kasto i salaama ii duceeyo adigana sidoo kale qeyr allah ku siiyo haye maxaa qaldanay kumanka maba geli kariye ya qadka kale kasoo galo kumankiisa galaan lahaa no problem insha allah waxaan sameynaa een madama aanan arki karin oo qadkana kasoo galay qad kale aan kasoo galay intana hadda waqti igu socdo een walaalaha waxa ka cabaneysaan wax badan aan laga cabtaa wax badan aan ka cabaneysiin insha allah channelku waa channel waana hadaan ugu cusubtay soo dhawo oo comment ka fadhido hadda een saaxiibti hore hadda tahayne welcome welcome soo dhawaada clipiye badan oo dhowr boqol ah kor saaran een waxaanu noo wadaan adeegyo الله نوغا ديغا اديغي نبات قبو صحاب تقير الله يسي I love you guys واح بدن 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 يسو ديبتين إن شاء الله ولا لها اين كعبنا ايو تمها او كقو ايو إن شاء الله نفقوين بدن اكر اصار مستقبل كان إن شاء الله وكسو هاللي دونا وذوك تهين قروح ذا including تمها وجست بات of the قروح ذا حيقة بفرعوني ذا een illa dha hanunaad badan ala soo riboday oo kansarka kamid yahay ilaahay ka qabto intii uu haayo illa dha hormoonka illa dha caruurta umulaha een dadka cunta diidka ah sawjkin way noqon karaa sawjadna way noqon kartaa dad badan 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 iyo arin badan ka soo hadashayeen wax badan laga soo hadlay een insha allah waa ka wada hadli doona walaal badan waxay leeyihiin cuntooyinkii aaway ayaantaan cunto ma aragay aadan cunto jecelnahay marka wixii cunto meesha noo buuxa hadii moo cunto loo sii baahan yahay haye insha allah adeegyada mustaqbalka waa ku dari doona een hadda ayaanta waxa idin wadaa fuuljignaanta ogaada ka warqaba iska dabiiba insha allah halis nafaqeeyo walaalihii jeclaa marka u bogey barnaamijyadii in la fariisto in la isku fiirsado tabigaana waa saas oo kale een ilaahay waxaan ka rajaynayaa qof walba oo arrinka soo socdo tabanayo ama lagu sheegay ilaahay inuu ka dulqaado caafimaadkiisa ama caafimaadkeedu dheelitirana ilaahay inuu u soo celiyo arrinkan waa hormoonka markuu qaldamo ama lala kulmo caado qalqal ragabu wuu ka qaldamaa hormoonka waa dogsoontiin sax soo dumarka markuu ka qaldamo ayay sheekadu qatar tahay ama xanuun fara badan lagala kulmaa maadaama uu qalqalay hormoonkii okay arrinkan waxay soomaali u taqaanaa dhabar furan
laakiin arimo badan rabayna caawa haduu ilaahay yiraahdo aan ka hadlo. Qeyr badan allah idi siiyo soo dhawaada, kolley waa dhegeysi, indhigiina la kaashada. Waa arimo lala kulmo haduu ilaahay ka raali noqdo. Ogaada, ka fuuljignaada, iska jira, ilaahayna aan ka magangalno wixii shara. Waa xanuun lala kulmo haduunan qofka caafimaadkiisa ka warqabin. Qof walbuna ku dhici karaa, gabar yar iyo gabar weyn, maku kala socno da'da. Hormoonku markuu qaldamo ama balansiga uu ka dhumo, meesha rabta adduunka joog ama Yurub joog, Mareykan joog, meel kasta joog, aday ku jirtaa baadiya haddaa joogta xataa wuu kaa qaldami karaa. Kolley waa dadka inta badan reer baadiyaha laguma sheego hormoon problem, laakiin meel walbood adduunka ka joogtid ciladan waa la kulmi kartaa. Hormoonka markuu qaldamo, maxay gabdhaha kala kulmaan oo dhiba? Maxay kala kulmaan oo dhiba? Xanuun horta waa imaanaa, lafa xanuun, jirkiio isbedelo, cimri degdeg, dabeecadda oo xumaato, cuntada oo ama aada loo cuno ama layska joojiyo oo cunto dhan ay gabadha qaadanin, wax kastoo nimcaho horyaalo ma qaadan karto. Way dhibaan, biyaha way dhibaan, wax kasta way dhibaan, cuntadii iyadii waxay isku noqdeen khilaaf. Marka qofta way dhuubataa, ama way buurataa, ama korkeeda biyaha galo, waxay noqotaa iyada dhan bush bushay noqotaa, ama cayil zaa'idaa galo. Sidoo kale way noqon kartaa genetic, qofka inuu cayilka u dhashay oo weligiis cayilna, iyo inay gadaal sheekada ka qaldantay. So haddaa gabar dhuuban ahaan jirtay oo haddana kuusan tahay, maybe, laakiin haddaa weliga iska kuusneyd, maybe dhinacaas kale waaye. Marka ogow, just ka warqab dhaqtar haddaa u tagto. Of course waa isbaari kartaa, inaa isbaartana xaqa u leedahay. Hormoonkaaga iyo behaviorkaaga isku dhufso. Hadduu hormoonkaaga qaldan yahay, adigana aa wax dhiba oo cadibaada kala kulantay, dhaqtarkaaga wareyso. Adiga iyo sowjkaaga haddaa xaas tahay, tashta u diyaar garooba. Dhaqtarka markaa u tagtidna si fiican iskaga wareyso. Walaalo badana waxaa jira isku qaldaayo iyadoo makaanka xaggiisa cilada tahay, dhabar xanuun u maleeya, iyadoo maybe laf dhabarta laga haayo ama dhabar xanuun ay tahay, haddana makaanka ay u maleyso. Soo kala ogow arrinkaaga si oo dhammaystiran ha lagu maaragtay baaro, haddii ciladaada lafaha tahay iyo haddii ciladaada makaanka gudihiisa tahay. Makaanka gudihiisa haddii tahay, maxaa ka qaldan makaankii? Ma tubooyinka, ma kuligiisa, ma qeybta sokaa, ma qeybta dhexa? See lagu hayaa bal dhaqtarka si fiican u wareyso. Inta badan waxaa isku darsooma gabadhoo walwalayso iyo gabadhoo inay dhaqtar wareysato rabto. Marka haddaa dhaqtar wareysato, waxaa dhici karta in dawooyin lagu qoro. Haddaadan dawooyinkaas aadan iska sii weydiin dhaqtarka maxay dhibaato ii keeni karaan ama dhiiggeyga u keeni karaan, waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaa cillada cusub kala kulanto dhiigagaaga ama hormoonkaaga. Gabdhaha qaar waxay kuleeyihiin hormoonkeyga wuu iska fiicnaay dawooyinkii markaan qaatay oo bacrimiska wixii ka dambeeyey, waxawaaye da'deeda hore u roorta. Awalba anoo qumanayn oo iiga sii daray dhaqtarka. Way dhici kartaa. Okay, naasa xanuun, naasa aad u xanuuna gabdhaha, caajisaa qabto, waxaa dhacdo abnormal bleeding marka gabadha markasta iska caadoonayso ama ugxaanteedii ay maaragtay isku bedeleen ayaga dhanba bug ama fake, maadaama adigana nafaqo kugu jirin, dawooyin bacrimisna aad qaadatay, waa qalalay adiga dhan. Finish. Gabadha saasay xoogaa xaalkeeda ku adkaadaa. Pituitary glandka markuu functionka dhumiyo, maxaa keeni karay gabdhahay dhahaan? Ilaahay baa og. Hase yeeshee makaankaaga doona shaqeynaynin, there's no reason oo ugxaantina u socdaan, waayo ugxaantiiba maxaa keenaya? Nafaqadaada iyo jirkaaga oonan asirig ahayn oo nadiifa. Marka makaanka nadiifsada, hadduu ilaahay yiraa nafaqa qaata, nafta dejiya, haddaa dhaqtar la xiriirtaane hubsada xaggee cilladu taalla. Inta badan dadku ayagoonan detail hoose iyo isdabiib iyo arimo badan oo nafta lagu waraabiyo oo kheyraada aan sii dabagelin, gabdhuhu waxay dhahaan anigu uurmalihi, uurmalihi, uurma qaadi karo, uurma qaadi karo. Marka uurka waxaa la qaadi weysana waa cilad maybe ugxaantaada la taalo. Uur aad qaadid ma xumo, uurka ilaahay baa keeno, ilaaha awlaada bixiyo.
لكن عادي الله يمو جير نفقيسن اما جير عاد كسو شقيسو مد استبيبته محا نفتا هذا قوة رابس اسوي دي داد كانوا وحي ربان غير الله سيه مدامان كومنان لكلمي اما انا اسمقلني ان ايوه نفقه خاذنين اني عاوي بريبا دلان اما نين رغ اوهو اما قف دمر اوهو اضونا نفقه خاذنين الهي با بحي اولاد افكوصة ديغو باهن او قضايا دالي كرتا ولو دعوقيها سومالي هاف بحالغو دالا ايوه صابول نما فاملو ايهين لكن اذيقيون عادي هلين و اذيقيو عادي ذادي بضان تحي اما عادي ذادي نوع كلا تحي اما عادي بآنن هيتني قلقل كاقجرو حدنا اوركي عربتا هرتو مركو هرب العادي ذا صح جدول كيسكو صودر وكحانتا ذا كبعي قيانا ذا ذا هبطانو اذيقا دنبه هرتو اوكي نقو الهي باري قلبي قدجي ان شاء الله قير وعلى قارة مركا تعبا كجيرو غابر كاستم مؤنغلو إني استبيبتو اي نفق قادتو اي كالبرات النفق قادة خونتا ايدي شيغا مادام الدد بضان اي لوق سوغلان سيستم كدبيبك اي ربان إني اسكو فير سادان كبدهان ويكو ادكتا إن ير عاد حدا مامو ايغا قو انتا اي استبيبان واربا شانل كان وحا كبوحو دوما وحلا اسكو دبيبو هنقطة السليدة هل يسكو دليغو هنقطة عنتوين كاللقاتو هنقطة قراعة هل عنو هنقطة قضائي عشو هنقطة الدذال إلهي يكو داوي إلا دادا أن أدو برو ومحي إلا دادا ما أوبريها ما تبوينكا ما لاينينكا ما سيفيكا حقيكا حيستا مكان كاغا ما سيه جيركا داني حيستا سوقفكم مركو نفقا قاتو و جيركي سنة كورقبو إسبدل وإمانا حسيا شيء انت دلدليقي جمعسي يا نفقائي اس فلترين اد كو جرت دود اديق دن جيركا فلاشي سو وسقده كثاريسيد وقتي اكو بحايو قرشا اكو بحايو وحا عنتي وحا عبتا ربتا سو كنت ايدي شيغا قف كي كغو انتهي وا اس دليقي كرا وا اسكو دالي كرا وا اس قرامي كرا فدغه وكا كي كرا لكن كو حدو الهي كرا لنقضه adiguna tixa ku dar leebalka lagaa rabo ma iskeeni kartaa muddo hadduu ilaahay ka raali noqdana ma isdabiibi kartaa waa lay gubay waa lay dalooliy waa lay qalay waa lay qal rabaay maanta oo dhanba wax operation iyo kaniin iyo barhimis laga daba wareega dadkeena dhanba ayagu ma jiitin u nool yihiin galaas hadii lagu fariisiyo cashirka shaqaysii lagu dhaho ma qisha rabtaa ma cashirka inaa barato oo ka shaqaysaa rabtaa marka dadka ka daba wareega meelahan dhexe oo laga yaabo inay diyaarado u raacaan wadamo dheer tagaan intaas oo kun oo dollar ku bixiyaan bal intaas oo kun oo dollar inteena ka bixin adiga SSC kun dollar 500 dollar 600 dollar bal suuqa tag nafaqo raadso weliga ma soo shopping greysat oo naftaada cunto nafaqo leh muudaydayate dadka qaar waxa laga weli wada inay nadbaalanin waxa laga yaabaa weligood inay habeen fiid seexanin intay xasuusato inay nafteeda socod u sameeyso jirkeeda dhiiga ku jiro u wareego makaankaasna wasaqda iyo dhiiga iyo qashinka ku jiro uuna iskaga soo falaashay makaanka uu sii daxalaysana dabada ka dambeysa uu sii daxalaysana kadibna wuxuu sameeyaa shutdown uu noqonaa dukum daakum wax ka kala socda malaha haddaad adiguna ku sii wada burooyinka waxa sii badiyo sida macmacaanka keegaga shishimooga canjeerada sonkorta leh waxyaabaha ice creamka iyo waxaas cunto qashinkaas hadaa sii wadid makaankaagana ciladuu sii wadaa ilaa marka dambe da-du ee badato kadibna tanasul uu ku dhaco marka gudihiisa haddii qashin lagu sheego ama adigaba aad xoogaa istiraada waxbaa qaldan isku soo jeeso ama janalkan fariiso ama janalada kale janalkan la mida fariiso ama adiguba dantaada usoo jeeso ama qolal kale dhegaysta dhegayso inteena ciladaada tala fara ka baxday noqonin gacanta isku qabo yes tacabaa ku jiro waa inaad afkaagii gacantaada wixii maraayo cuntada cunaysid waa inaad kontrolsha brasherkii xanaaqa waa inaad idan alle iska joojiso fiid seexataa jimicsi samaysaa isku soo jeesataa cafiska badidaa naftaada dhan waa inaad filtrayso nafaqadii oo kala nooc nooca oo adiga ku roone waa inaad jadwal u samaysataa hadduu ilaahay yiraahdo marka burubiyoodii blockage jira tubiyada xiran iyo
maxaan ku iraahdaa macaadooda iyo caadadii ma joogsatay iyo maxaan ku iraahdaa dhibaato badana hormoonki kala kulmay iyo buro heblaaya igu taala iyo sisaa igu yaalay waxaasoo dhan waxaa keeno annaga iyo saan wax u wadno. Gabdhaha qaar waxaa la yihahdaa operation hataa tala kale ma jirto, operationki way ka baqanee naftaa ka cad, wax ay sameyso ma taqaano. Intay xasuusato caadadeeda xanuun waa sanad labo saddex qaaraa ku dhahaa lix sano ma caadoona gabdhaha. Dhibaatadaasna maxaa keenay? Caloosha ma bixino, nafaqa ma qaadano, fitamiinaad ma qaadano, siday cuntada iskugu fiican tahayna ma u qaadano. Gabdhaha qaar way heli karaan, uurkiyaa maqan, caadadiyaa maqan, nafaqadiyaa maqan, ugxaantiyaa maqan, wixiiba isla wada maqantaha. Gabdhaha qaar waa wada hadalnay, ciladaha haayo way ogyihiin, habkii lagu hagaajin lahaa ilaa ka maqan. Taas waa aniga channelka idinku diyaariyay iyo cuntooyin ka yaalo. Virus haddaa aragtid ama infection haddaa aragtid, maxaa u roon? Nafaqa u roon si uu jirka iskaga difaaco. Kaniini markaa qaadato muddaa wadi kartaa, weligaa kaniini ma wadaysid, laakiin cunto weligaa wadi kartaa, ugxaane cunto nafaqa leh oo tayalaha koriso. So idea meeshaan u imaanay ama fikrada fiicana meesha usoo fariisanay, haday tahay ragga iyo haday tahay dumarka, badiyana dumarka u badanahay raali ahaada maadaama gabdho badan ay walwalsan yihiin waqti qaaliyan uu ku socdo, hooyooyin inay noqdaan ay rabaan. Ilaahay ha ka dhigo hooyo nabada, owlaad qeyr qabtana haysato. Aamiin ya Rabbi. Calaacal badana isuu gaaray, gabdho badana aada u kurbeysan, kana kurbeysan xaal badanoo haysto, adduunyada ka haysto, owlaadi ka haysto, dhalideedii korintoodii xajimco sawjka ka haysto, caafimaadkeeda ka haysto, hormoonkeeda ka haysto. Marka baahi badana imaatay, mar walba oon dad la hadlo baahiyaa jirto, baahiyaa jirto, baahiyaa jirto. Marka baahidii ka warqaba, mid waxay ku leedahay thyroid, mid waxay ku leedahay cholesterol, mid waxay ku leedahay dhiigkar, mid gabar kasta waxaad muddaa inay cillad la kulantay maanta. Qaar dilana tishooday aaday u kurboonaan, ilmihii way qaadi karaan laakiin 9 bilood ma wadi karto, way ku adagta. Qaarna ilmihii dhanba ma qaadi karaan, ilmahana ilaahay baa bixiyo. Dawaa lagu wada orday, dawooyinka qaar oo gabdhaha aan wada hadalna ay wataan maaha dawo loogu talagalay, qofno loogu talagalay maaha, I don't know wax loogu talagalay, laakiin waa wax un loogu talagalay cudurro kale, cudurro anaga aan naqaana xataa looguma talagelin. Qaarkood ma qabta gabadha ciladan loo siinaa, laakiin waxaa lagu yiri waa loo qaataa. Marka ciladii meesha ma taalay ogow, ciladii meesha ma taalo, hase yeeshee gabadha waxaa lagu yiri ciladaasaa loo qaataa. Qeyr badan allah idi siiyo. Dawooyinkiina dhibaataa lagala kulmay, wadna xanuunaa lagala kulmay, keliya xanuunaa lagala kulmay, rafaad badanaa lagala kulmay, hurda la-aan, dhidid, lafa xanuun cusub, boga looga dhagaayo. Dhakhaatiirta qaar waxay dhahaan jirkaagaa la qabsanaayo usug, adna wadnahaa ku gariiraa, madaxaa ku xanuunaayo, si kale maaragtay noqonay, adi dhan waad dawaqee. Marka dhakhaatiirta qaarkood ma yaqaanaan, laakiin qaar way qirtaan, waxay dhahaan unexplained infertility ku hayso, infertility aanan loo haynin magac. Marka kuma dhahayaan waa naqaanaa dadkaaga iyo wadankaaga cunto fiican oo nafaqo leh ma cuntiine, orodoo fitamiinaad badan qaado, A to Z qaado bilaaw ilaa dhammaad, quraac fiican qada fiican, casho fiican qaado inta u dhaxeyso, wax fiican suubso sida ubixi orodo is waraabi laguma dhahayo. Waayo ayagu waa dhaqaatiir, shaqadooduna waa inay dawo kaala hadlaan, cunto hadday kaala hadlaan. Waxaa maqlay Mareykanka iyo meelo lamida laysanka dhakhtarnimaa laga ceshana asoo cunto kuu tilmaamayo haddii la arko. Marka dietitian haddaa raasatid iyo kuwa cuntada dadka kala hadlo oo fitamiinaadka kuu faahfaahinayo, maybe inay kuwaas maaragta wax kuu qabtaan. Adiguna ilaahay bari, qalbiga deji, dhaqaatiir weliba markii loo tago oo arinkaaga la qaado la dhigo oo dhinac loo qaado la waayo, gabdhuhu way kurboodaan, wiilashaa kasii daran. Marka insha allahu khayr, waxba makaa halaabayaan, isku rooroonow, biyo fara badan cab, jimicsi samee, nafaqa qaado, cuntadana haduu ilaahay yiraahdo
كلاحو انت صومالي اليس انت دمت عليك جاريسيت معنى انت امشو وصو نقه دارتيد حوغا مرمر اولو دومو انت دا دي واي انت دا تواجعلنا هيدا مانتين لكن انت اللي جا جارايو دمت هذا بالقاعدة انت قرح بدن ايه نفق له اما انت دا سيدي اوفي عن تا ايه او نفق بدن تا او قاعدو الهي دين داويو مر بدن هرمو واكشا كيثاني هرمون كان واسي سعودا ديكلاين ونقونا واسي بابا وحكى لنا ما هو هذا لوغو تلقلي كور الله هو لوغو تلقلي انو دمادو مركا قبل بدن انو كر دمادو مرابان الا ولي المدلو باسوغا ايو الا ذيه كلي قروح ذا ايو في فرعوني ذا ايو نفتو ذي سي دريمين مركا اظن اسكو رونين او وحا اسكو رونا تبا ولي او زائد اي نجرين هرمونا دمانا مو اوي كرناها لابا جارب وقتي يا سعودة صح سو وقتي قاعدة كنت بدك اسكو رونو فرحات كنولو الهي باري ان شاء الله خير لكن انا فرم فيقاي هرمونا دادناي ان عليو مصعوني سو سو اسكو سو جيسو استبيب نفتا دا كير جري ليفل كالاقار رباني كين نفتا دا هدي تا عيل كاقا هدي تا هرددا اي ريلاكسيشن كا هدي تا هاي نفقادة لقادناي هدي تا هاي محاكو رادا اوغو ليفل لدى هرمون كاقا افتمينات كجير كاقا كجرو بل اسكو سو جيسو اسكو سو جيسو هدي هذا اسكو سو جيسنين ادوونا حال الدنيا مقديا كجير تا هبالوا waa sanad ba sanad oo amaahana maalinta dambe waxa lagu leeyahay blaayoy xilligi dhalmadhigada aaba ku jirtaaba ama xilligi la dhalmadhigay aaba gashayba hada tala faraka baxda meel soo fariisa waa aragtay sodonation hadda gaartay dhaqaatiirta ma ku jecla inay ku caawiyaan ilaaha duqsina konton iyo adoo gaara dhali karta laakiin adiguna tacaba ka gala meeshii ugu hawla ka galeyso فرم قرب إنا أفيق هرمون حسب في إنا هذا هدا تاجنته شيء كذا اسمه شيء كشقينا يسو إنا أدري وأكتا هذا لكن أنا بحن كوشيجا وبحن لو رابنين منورو وبحن لو رابنين منورو رجعنا وانا لما إنك سين نجا جانس في عينه نيجا وأربعين مجد بهدي قدار لسي إن فقل لسيو شيء كذا ذا لغو كلا بحي دك دك نكو إلهي سينايو حجمعو حواي شيء كذي سهرة أسعتوا annaga se tacab inuu na gala waa marka dumarka ha isku soo jeestaan gabdho isku soo jeesta masajada ay soo direysaan inaba caadi maaha waa ogahay meel bugti farta is og gabdho badana way qirteen wayna arkeen ciladaha ay kala kulmeen hormoonka aduguna wax la cuno cilada ka dhex saar wax la cuno ahee hortaadii taala sax cilada ka dhex saar gabar isku soo jeesata noqo hadii kalena gudaha lee laga daxalaysanaa daxal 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 meel walba qashina ka buuxo calool ahaa ovri ahaa kiliya ahaa beer ahaa qashina gudaha ka buuxo qashinkaasna maxaa keenay cuntada cuni jirna keenta welina aan cuno hayno gabadha badanaa lagu yiri tiyuubiya xiran tiyuubiyada waxaa ku xiran waa qashin waa cervical mucus kugu qalalay ama dhiiga kugu qalalay oo makaankaaga iska filtreen waayo ama burooyin dhashay ee gudaha ka dhashay marka seen wax yeelayna marka cilladi hadii lagu sheego ma carare ma aamuse ma meel ay urursane seen wax ku xalinay gabar weynaa tahay jirkaagana ma rabtid inay cilladahan ku sii bataane seed wax yeeli makaana waxba qabin oo iskaanadiisi dhaqtarka dhaqtar ugu xariifsan uu ku yiri makaankaaga waxba ma qabo ayaa isxariifiyo maybe cilada qarsoona jiro oo adigu hadda isnafaqayso qashinkaasoo baxo gudahaaga arki doontid mustaqbalka makaankii kor haddaa ka fiirisid waa okay gabadhii okay ma dareemayso oo caafimaadkeedii ma fiicno uurkii inay qaado ku adag yahay caadadii ma saxsano dhaqaatiirtina waa madax wareereen yaa ok ilaahay baa ok adigas markaa gacanta isku qabato oo nafaqo qaadato waay qashin iyo wasaq badan ay u soo raacaan caadadaada dambe hadda nin walba wuxuu cunuu ciidamiyaa la yiri nin walba wuxuu cunuu ayuu ciidamiyaa adoo diida inaad wax yar naftaada ku dabiibto oo nafaqo yar aad naftaada siiso si ay ku helihi adigana nolosha dhagdhagta way adag tahay marka waa inuu wax ku galaano you have to inaad naftaada nafaqo gashato
نصيشة قشطة وإنا وحي ذهنتها وأودا إنا لبضا لقود فرقة شطة أتراد السوري ما أودي كري لكن وقتي مركو درقو عادي غانا دانتا دي وحيكو حرنتا ايج كاكا إلا كلا عرارا معركتي وقبل بدن استبيبا يعني كلا عرارين دانتي يا هورتالو ده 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 فير إسقياس أبي غبا sometimes قبلها صدن سنة يقول المدقان هذه النفقة هذه يرتاي دوري لا تنسلو ديغا كاكا تغا ديغا دو كاكا تغني رشيا كاكا تغوا هذا كان نحي لهذه هذا أصعب التم اللي هدبو بش إلهي باب بحي النفقة هذا نويكو حرمتها سو اس نفقه مر هورا إذا دا اسكو شيدو اسكا فيقصو نفقة اسكو شيدة بل اسكا فيقصو أعرقت تذكركا إنو اسبدل إيو إنو سيدي سيكو أهادو إلهي بحنك رجينا وحا عمتدي وحا عبتد إلهي إنو عافي ما تكو قدرو وحا عمتد إي وحا عبتد أنا قد نو وحا عمني وحا عبنو عافي ما دلانو قدرو حسي شي أديغا اسوب إلهي كسكو هبلايو يدنت آه هرمونك غلاذهي وكو حنونك يهي لابا فائيدة دا إي هرمارك مستقبل كي أولاد إيتهي أديغا أوغ إلهي كسكو هرمونك غمانتا دا إلاد كتبت بري محا أماليني محا أماليني سو جدول دجيسو أنت دا وقت كون أنت نفق لعن اسكر رونو إن شاء الله خير واكو قولي سدو أنت أرنكاغا وقتنا الثين نفتاده سند لابو سدح ده ده ذي كوحر انت هيدو لبعتن سن هداته هاي هذي هالكو سنة او باهنته هاي صدن هداته هاي لابو السنة وعلى الريحة ملجع لدين سدح سنة ان لغوده لكن قدالة بلو الريحة بل اسكوها غربح نفت هذا وقت سي الهي بري اسكوها غربح در في عن او واحتر هرمونك اولهني راتسو خير الله إلسيه مسجد وي بدنهين انتا صوب بقلالو مسجد ويق والب ايو صوبعو قفو البنا لما هالي كرواد اكتهين قبل ايسي قاس ربطينا قعانتو او قبطو يبوكين سميسو ان شاء الله سان اريمها اغا اوغا وضا حضرنو ما موانو يبالان اي سميده اما بالان عربا اما بوكين عربا مركز هداي بوس بناي هاي اذن الله واكولا شقينا حدان كولا شقين واي اون اسوين ووقتي سامحي واي اما قراش اذن هاي سنين بل حبت حبت صوغضو وحي قيرك كجرو بلاك ستراب ملاسيس ودووين كا الهي دوها نوغدره جيرك اذو وفي عن مرنا وقت يعصينا كليجد ان شاء الله او صوفا لوضو اصحاب تقاليا وابدانتين انتا صو كن وقفوداتين ووليبا مانين والبي اي قبر صوغ ليسا جانالك ايس دانينيسو وحي حدا مقشي اما برنامج كا عافي ماتك اما ويل عصوبة نو امانا اصنا دانينايو قير الله اذي سيو وحي وح ارونا ربنا لابر فران مرارك قاركود وحو كميدي هاي عاذا قلقلتا وحان ارون اذو نفتا ذا سيبوضو او فريستو او وح كبدلو انتظا ذا جنل كان واوضو عنتو اي وضو وانو واما موانو قفكي ذي لهلا قير بدنا اذي رجينا ان شاء الله وقير اللات كسته الله نقدو القاد او الابه خير بدن يفرح هذا إلهي ذيك رجينا إن شاء الله خير وحن آدي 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 قم هذه لنا دمان انتي سلامتي إدو هذا اللوق إيسو ديكتي أما كومانكا وأنا كحوما يا كومانكا هاد ربنا إذين سو قد بيو ورسو قد بيوايه هلا يسكو رونا هذا إلهي هنو رونا هذا دمان تين وينو يبرنامج شيك الهدو إلهي رادو I love you كل جين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.